dalka Ingiriiska ayaa ku biiray wadamada danaynaya inay saldhigyo military ka sameystaan Somaliland. Dowladaha Imaaraadka iyo Ruushka ayaa hore u soo bandhigay qorshayaal ay ku damacsan yihiin inay saldhigyo military kaga sameystaan deegaanada xeebaha badda cas ee Somaliland oo ah marin muhiim u ah badeecadaha iskaga goosha caalamka. Wasiirka difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson ayaa dhammaadkii sanadkii 2018 shaaca ka qaaday in marka Ingiriisku ka baxo midowga Yurub uu saldhigyo military ka samaysan doono meelo kala duwan oo ka mid ah dunida. Wareysi uu siiyey wargeyska Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayuu Gavin Williamson ku sheegay arrintan, balse muu caddayn in wadamada ay damacsan yihiin inay ka samaystaan saldhigyada military. Wargeyska Telegraph ayaa xusay in meelaha ay u badan tahay in Ingiriisku saldhigyo military ka samaysto ay ka mid yihiin wadamada Singapore ama Brunei oo ah dal yar oo dhaca badda Koonfurta Shiinaha. Sidoo kale meelaha uu Ingiriisku xiiseynayo waxaa ka mid ah wadamada ku hareereysan badda Caribbeanka ee badweynta Atlantica. Hal wiik kadib markii uu wasiir Gavin Williamson ku dhawaaqay Ingiriisku saldhigyo military ka samaysan doono meelo kala duwan oo caalamka, kuna beegnay 6 January ayuu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay ku kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sida ay sheegeen ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Ingiriiska iyo Somaliland. Booqashada wasiir Williamson ayaa kor u sii qaaday shakiga ah in Ingiriisku doonayo saldhig military oo uu ku yeesho dalkan yar ee aan la aqoonsanayn horena uu gumaysan jiray. Ingiriiska ayaa ku biiray wadamada Imaaraadka iyo Ruushka oo danaynaya saldhigyo military oo ay ku yeeshaan Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa dalka Imaaraadka saldhig military ka siisay magaalada xeebta ah ee Berbera, saldhigaas oo hadda dhismihiisu u socdo. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaa bishii Abriil ee sanadkiina dhaafay shaaciyay inuu doonayo saldhig military oo fadhi u noqon kara askar gaadhaysa 1,500 oo askari, saldhigaas oo ay doonayaan inay ka samaystaan magaalada xeebta ah ee Saylac oo dhacda waqooyi galbeed Somaliland. Ruushka ayaa danaynaya saldhigaas oo sida uu sheegay caawin doona maraakiibtiisa dagaalka ee mara gacanka cadan. Marinka cadan oo Somaliland ay jaar la tahay ayaa ah marin muhiim u ah isu socodka badeecadaha iskaga goosha caalamka. Maraakiibta sanadkii ka gudubta ayaa lagu qiyaasay 22,000 oo markab, ilaa 17,000 shidaalka caalamka ee badaha la mariyo ayaa sii mara marinkan oo ku xidhiidhiya marinka Suez ee dalka Masar, taas oo kor u sii qaaday rabitaanka ay quwadaha caalamku ku damacsan yihiin inay awooddooda ku fidiyaan marinkan muhiimka ah. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.